بنامبحان اي سمين ايانا بلشدا قيبه هذا كلدوانا سيدو اضياشا وحقرات كدلين يرادا ايوهو يوينكا كودقان سندركا كام او بكر ادقمدا درور قبل كترار ايا اهيدا ميداي كسو دوينيانا اسبدالكا كاورتي دل كان نيتوبيا ايو ديگانكا يوليبا سيدي سيودة جرا ايو بربريستاجي لحيين اولانا چانقادي لحيين حكومدا عصوبة اي كدلتي ديگانكا سومالي وحينا بلشدا كام او بكر بنامبح كدب أيشنا كلنا أي مركز أي كودة حاجونينا سير مركز سيودة شرا أي ولد شان قاد لهاين إسبدل ككدا عجودة هم بدل كي يدجان كا وحنا كلنا كاسي كهل ليا وحجرت كا أضياشا يدل نردا هي ولبا هو ينكي كسو قيب جلي كلنا كاسي وحنا ذل أن هاي ولا ليالا وضدا هم دوفرتين هراو قصعدا وحنا دكتور تاجر إن مركز عدالة هي سنان هي وناج سميسان إذا كنت أغير منه طلمي يا عدالة إذا كنت أغير منه وحن إذا كنت أغير أنه وناك يا عدالة يا سنانتا أنا مدح وانا سودو كسودو دلكاغا كسودو دلكاغا كسودو عدالة وكسودو انا كسودو عدالة نحشن تسنتر دقمدة درورة قلبيتك وحن كسودو انا سيب دمام دقمدة درورة كسودو انا وحن كسودو انا نا آدي آدو من تاغيرينا إلى حكومة دنبة عصب وقامين يا أبي أحمد يا مدحنا كل الدوين إنا عايسف يعني نوقع قيب قليان وعي دقما يقب البنصيان فرينتا أندر يا حكومة عصب أما أنقرزين يا وحويا حكومة دمانتا وحي أبارسا إشيغة ساين ودن كي هقامين يا أغنيهانو أغنيهانا دا ديغان كتشوغا دمان تدهان نغدان كووح كبدري ديغانكا waxaan doonaynaa ama aan diyaarnahay hadaan nahay clusterka Abokor iyo Shanta Center Aberta Center ee ku hareereysan inaannu diyaarnahay aqoonka faa'iideysiga isbeddelka cusub ee ka hala qaaday dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia waxaan mar labaad iyo mar saddexaad oranayaa ama aan leeyahay xukuumadda cusub waxay arabooday ay balan qaaday ay taabatay عدالة سنان يهر مر انت وين عايز مس الدولة الديجان كسومالي ليتوبيا وما تقول رقم وحالي مدن مدحويني مدن مدحويني مدن مدحويني إن بدن أي ديجان كن سوديان إن أي هلان سنان عدالة يهر مر يجوا هيستاودي رمي إسترنيد أي كل هاي سنان عدالة يهر مر وحال رجينا ما أنتنا نذكرها العدالة سنان يهر مر توجور رثاء waddadi kasoo baxay qabri bayah ee wardheer tagaysay ee 15 sano aan sugeyno wali waa sugeynaa ee laamida ahayd ee sertifikada la dhameeyay way naga maqan tahay waxaan inaga maqan tahay waxaan u qabnaa cadaalad darro waxaan ka sugeynaa taliska cusub ee dhashay inuu waddada soo bixiyo shan degme isku xirsa waa isku xirsa qabri bayah iyo xarshin يا بكر يا ضرور يا وردير شن تادق ما يسكو حرسا وضضا سوى ودمي هيمة وحن سوغنا وآن رجيننا بيوه إيريقا نروقضو وحن رجيننا وآن سوغنا سنتر كياغا وحن لغا ديسي اسبطال ما هاينا أمبالاس وحن سوغنا أمبالاسكي وحن فرنا دق موين iyo gobolo labadaba inaannu helo si ay dawladdu loo soo dhawaato inta marka aan ka gudbo xagga nabadgelyada aan ku yar noqdo waxa laga marqaati yahay oo degmada iyo caale taawaare tadoror dhamaan waxay marqaati ka yihiin inay meeshan ay halkan Abokor ay aanu fadhinaa ay xudun u tahay nabadgelyada santarka Abokor weeke waxa ku yaala 40 kilometir iyo 4 ka xiga magaalada la yiraahdo Awaare 70 kilometir xarshin galbeed ka xiga 85 kilometir ka xiga geesta galbeed meesha la yiraahdo Daroor xuduudana u jira 40 kilometir waa ki ay soo fadhisteen 8 diyaaradood ee jarmalku ka soo degay waa ki ay ummado dhan isugu timi aanu taageersanahay nidaamka ka hirgalay deegaankeena iyo dalkeenaba waxaanu ku taageersanahay isbeddelka cadaaladda sinaanta dimuqraadiyadda iyo horumarka
waxaan si fiican soo dhaweynaa oo si fiican soo dhaweynaa oo si furan soo dhaweynaa dawladda cusub ee dhalatay mudane madaxweyne hasar ee cadaalad has sunaato amanku muqaddas sunaanto in badan baan wax sugeynay wixii aan sugeynaa aan helo gobolaan sugeynay degmooyin baan sugeynay waan iska samreynay deesabirkii baan maanta la yururaa alaabta waa inaan ina dhaafin adduunyada way isbedeshaa kuwaa la bedelaynaa annaga yaa dee waxba na cirsani kolley annagu waxaanu nahay santarada xafladan ka soo qayb galay isbeddelka cusub ee socdana aad iyo aad baan isagana u soo dhaweynaya waxyaabo badan oo kolley wadanka u baahan yahay baa jira wixii la tabanayo xukuumadda dambe ayaanu aada uga codsanaynaa inay wax ka qabato xagga waxbarashada xagga biyaha xagga caafimaadka dhan walba wax kasta oo macnihii bulshadan ka maqan oy tabanaysay baahiyaha aasaasiga ah inay dowladda cusub iyo xukuumadda cusub aynu soo dhaweyna inaynu taageersannahay wax nooga qabataan aad uga codsanayna waxa weeyaan meeshana waa hoyga nabadda waa hoyga horumarka waa hoyga soo dhaweynta waa hoyga samirka waxa weeyaan anagu horta dowladaha waa u samirnaa samir badan baanu leenahay ninkii wax soomaalida waxay ku mahmadaa ninkii samiraha sadana waxaanu maanta aad iyo aad u rajaynaynaa inaanu heli doonno wixii aanu u samirnay dalkayaga waanu u samirnay dowladdayada waanu u samirnay waxaanu maanta aad iyo aad ugu hanweynahay inaanu heli doonno xuquuqdii aanu u samirnay aanu dowladdayda deegaankayga ku lahayn si kastaba ha ahaatee kulankan iyo bannaanbaxan ay sameynayeen bulshada ku dhaqan sentarka kam obukor ee degmada daror ee gobolkaasi jarara ayaa waxa ay ku caddeeyeen taageerada buuxda ay u hayaan xukuumadda cusub ee deegaanka iyo weliba siday ula jaanqaadi lahaayeen isbeddelka ka dhacay gudahanba dalkeenan Itoobiya ayaan badano wabakor waa la aaminaa aniga huba inuu hoyga nabadda yahay aniga huba harkiisaba lagu gamaa